السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعن ونكسن داودا يشكو حيران channel كينا ألول تي في كسر دواد داودا يال برامشكي فلنقين تا سياسة داو هذا هايو كلاهات كلاسو عن شرطين والباين تا ألول تي في برامش كمان تاوحين نكو فلنقين دونا مكوية دونا سياسة دا عكيران ودن كصوماليا كسر سن دورشوي كي شرر كيستيدن كسر دا مقالا دا مقدشو سيدوك البرامش كوحين نسكتل تاقي دونا كلن دك دقو لسوية ري بارلمان كجمهورية فدرال كصوماليا oo isugu yeeray gudoonka golaha baarlamaanka mudane maxamed shir abdirahmaan oo maanta ay ku balansan yihiin in ay ku yeeshaan in xarunta magaalada muqdisho ee kulanka iyana ku soo qaadan doona iyo bal waxa looga hadlayo sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doona bal shirka isdiidanaa ee fisiyooni iyo xalana kala socday ee dhinacyada maamul goboleedada ee dawladda federaalka u dhixiyay iyo dhinaca maamul goboleedada ee mucaaradka u dhixiyay ayaynu isku dul taagi doonaa daawada ku soo dhawow barnaamijka haddii aad channelka ku cusub tahay daawada subscribe si uu ku soo gaaro muuqaal kasta oo aan halkan soo gelino unana socotay xaaladda dalka Soomaaliya iyo dhammaan guud ahaan Soomaalida siyaasadeedaba aynu ku bilownay daawadayaal maalmihii iyo toddobaadadii u dambeeyay waxaa xerada afisiyooni teendhooyinka afisiyooni ka socday shir u dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waqtigu soo dhamaaday mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaarihiisa maxamed xuseen rooble iyo maamul goboleedada kala ah galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo gobolka banaadir kaas oo looga hadlayay ama warbixin looga dhageysanayay guddiga doorashooyinka iyo guddigii magaalada baydhabo ku shiray ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalka u dhexeeya kuwaas oo ay ka maqan yihiin jubbaland iyo puntland ayaa halkaas maalmihii u dambeeyay ka socday iyadoo beesha caalamkuna ay waraaqo badan ay soo saaray ku sheegay in shirka dib loo dhigo si meesha loogu qanciyo ama jadwalka loola socodsiiyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu totally baan shirkaas ka soo qayb gelin oo diiday halka dhinaca kale maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxdoodu waa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Islaan Axmed Madobe ayuu shir gooniya ay la lahaayeen ama ay la shirayeen midowga musharaxiinta oo haatan la baxay midowga badbaado qaran una gudoomiye u yahay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi dhinaca kale ee daawadayaal xalay saq dhexe ayaa baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka waxaa loo diray fariimo degdeg ah oo loogu sheegayo in uu jiro maalinta berita oo ee sabtida kulan degdeg ah oo isugu imaanayaan baarlamaanka taas oo ay kaga arrisanayaan xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya ee doorashooyinka sidoo kale xanuunka COVID-19 asaa ahaatee dadka wax falanqeeya waxa ay sheegayaan ama ilaa xalay baraha bulshada lagu faafinayay in uu kulankan u yahay mid ay doonayaan baarlamaanka taabacsan ee xukuumadda federaalka inay muddo korrin u sameeyaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xukuumaddiisa muddo 2 sano ay ugu daraan ay ka shaqeynayaan ay doonayaan halka baarlamaanka mucaaradka ama kudladda ee ka soo horjeeda xukunka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay horey ugu dhawaaqeen in aysan marnaba aqbali doonin waqti korrin loo sameeyo xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo iyadu in dhaweydba ay hortaagnaayeen in ay xaalada adag oo inay doorasho qabato ay hortaagnayd halka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyagu ay sheegeen in aysan marnaba ka qaybgeli doonin shirka afisiyooni ilaa jadwalkiisa iyo qorshihiisa lagala tashado ay ka soo qayb galaan iyadoo beesha caalamkuna madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay ku dhaliishay inuu waxyaalo badan oo khalad ah oo lagu heshiiyey wax lagu heshiiyey uu ka baxay oo ciidamada koofiyad casta ee madaxtooyada uu keenay inay shirka amnigooda ay ilaaliyaan sidoo kale qodobo badan oo la isku diidan yahay ayaa jira oo ay dalbanayaan Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Islaan Axmed Madow madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland kuwaasoo ay doonayaan in shirka lagu soo kordhiyo ama ay shirka qayb ka noqdaan midowga musharaxiinta ama kudladda mucaaradka ay hoggaamiyaan Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayr qayb ka noqdaan halka madaxweyne farmaajo uu sheegay marka shirku soo xirmayo oo shirku soo dhamaado inay ka soo qayb galaan oo halkaas ay wax kan la yiraahdo ay khudbadahooda ka jeediyaan si kastaba ha ahaatee daawade waxaa haatan ay kala taagan tahay xaaladdu in beesha caalamkuna ay iminka faraha ka taagatay oo waxa ay ka weyday inay isu soo dhaweyso maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo halka madaxweyne farmaajo iyo maamulada taabacsana ay haatan iyagu teendhooyinka afisiyooni shirkoodaba isaga sii wataan war kale ayaa asna soo baxay oo ah in maamulka buluusiirka cadaaladda ee maamul goboleedka Puntland uu sheegay in maamulada hirshabeelle galmudug iyo koonfur galbeed ay yihiin maamulo aan tabar lahayn oo maqaarsaar oo hadba dhinac loo jiidiyo iyadoo xiisad siyaasadeedna ay haatan maamuladaas ka dhex curatay oo jawaabaha wada la isu marinayo wasiirada dhinacyadaas kala taabacsan
waxay sahaatan u muuqataa in ay xaaladu irka isku sii cakirtay markii dhawaan banaanbax ka dhacay magaalada Baran ee gobolka Sanaag oo lagu taageerayay dowladda federaalka ay ciidamada Puntland rasaas ku fureen. Dowladda federaalkuna ay cambaareysay ayaa u muuqataa haatan xiisadu inay isla sii guda gashay oo ka dhex bilaabatay gudaha maamul goboleedka Puntland. Bal hase ahaatee daawadayaal, waxaynu eegi doonaa siyaasaddan cakiran iyo maanta kulanka degdega ee baarlamaanka la isugu yeeray oo la sheegay in mutakorrin loo samayn doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo 2 sano ah loogu dari doono ayaynu eegi doonaa, iyo bal halka ay ku dambayso ee daawada. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saara si muuqaal kastana halkan soo dhigna uu kugu soo dhaco.